Davul yalkusu duwada calinsin media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodobada ugu horeeya ee calinsin media mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo wadna qabad ku noqday kadib markii amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina la qorsheeynayo in dhawaan laga hirgeliyo magaalada Muqdisho taasoo ah in mucaaradka marnaba ay shiri karin isla markaasina xafiisyadooda lagu galo oo halkaasi laga soo xirxiro dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay qorshe halis ah ayay waddaa isla markaasina bandow ayay rabtaa inay saarto mucaaradka inaysan shirin magaalada Muqdisho taas oo xanxanta magaalada saaka laga maqliyay ilaa xalay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho aada loogu hadal hayaa walaac xoog leh oo ay qabaan siyaasiyiinta xilalka kala duwan ee dalka kasoo qabtay oo haatan mucaarad xooggan ku ah dowladda federaalka Soomaaliya walaacaas oo ku aadan bandow la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogi doonto Muqdisho isla markaasina xafiisyada mucaaradka waaweyn isla markaas in la galo quful qab lagu siiyo taas oo meesha ka saaraysa inay gebi ahaanba gudaha u galaan ayna ku shiraan in ka badan hal qof ilaa laba qof si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka qorshaheeda mar dhow bilaaban rabo ayaa sargaal sare oo ka tirsan mucaaradka u sheegay bandowga ayaa suurtagal ah in saacado kooban la geliyo magaalada si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada dadka taasoo qayb ka ah xakamaynta faafinta cudurka caabuqa 19 ee adduunyada halkeeyey isla markaasina dalkeena Soomaaliya ilaa 3 qof laga helay siyaasiyiinta mucaaradka oo ku jiraan xildhibaano wasiiro horey xilal kala duwan uu soo qabtay madaxweyneyaal hore dhammaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay heleen xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay bandowga qorshe kale oo ah in la joojiyo kulamo xasaasi ah oo madasha xisbiyada siyaasiyiinta kala yeelanayaan doorashooyinka Soomaaliya kuwaas oo madaxa isla gali rabeen isla markaasina shirkaasi oo ku saabsanaan aliya shirar isdaba joog ay qorsheynayeen mucaaradka iyo qaybaha kala duwan sida mucaaradka xisbiyada madasha qaran siyaasiyiintii hore dhammaanba wixii kasoo horjeeda qorshe doorashooyinka ka dhan ah ayay qabsan rabeen isla markaasina taas ayay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu baajiso inay bandowga soo rogto magaalada qorshaha aan ka war helnay waa in la tago guryaha iyo xafiisyada xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale saameynta leh iyadoo lagu marmarsiyoonayo bandow siyaasadeed Muqdisho lagu soo rogi rabo laguna tilmaamayo ka hortaga caabuqa 19 ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ka jira magaalada Muqdisho ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya isla markaana ku aadan hadal haynta ka jirta magaalada Muqdisho balse waxaa la dareemayaa in la bedelayo inta badan ciidankii ku qornaa kontaroolada Muqdisho isla markaasina ilaalin jiray siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ku eedeeyay dowladda inay si gaar ah u beegsanayso waxaana ugu dambeeyey qoraal madasha xisbiyada qaran ay dhawaan kasoo saareen ama ay ku sheegeen in ciidamo ay ku gaafureegeen gurigii hore ee madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed taas oo ay beenisay wasaaradda amniga isla markaasina sheegtay inay waxba ka jirin si kastaba ha ahaatee qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka la leeyahay mar dhow ayuu dhaqangeli rabaa isla markaasina waxaa lagu bilaabi rabaa mucaaradka sababtoo ah sargaalkani ayaa iminka waxa uu leeyahay mar dhow ayay arintaasi bilaaban rabtaa isla markaasina mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa albaabada la isugu dhufan rabaa xafiisyadooda isla markaasina in muddo ah aysan shiri karin si kastaba ha ahaatee wixii war ku soo kordha arintaasi dib ayaa ka daawanaysaan calaamada media fadlan nala joog wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goode Xabare ayaa ka hadlay ujeedka ay wasaaradda u la wareegtay iskuulka 15 May oo maamuleysay guddiga waxbarashada ee reer Masar iyadoo ardayda dhiganaysay iskuulka ay si lacag la'aan ah wax loogu baran jiray isla markaasina waa iskuulka keliya oo maanta Muqdisho ku yaalla oo si dowli ah wax la'aan shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada wax ku bartaan wasiir Goodax oo wareysi siiyay idaacadda BBC-da ayaa been abuur ku tilmaamay wararka ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa sababta ay dowladda ula wareegtay iskuulka ay ka tahay amar ka soo baxay dowladda Itoobiya oo xiriir la leh khilaafka dowladdaasi kala dhexeeya Masar ayaa la yiri xildhibaano badan ayaa arrintaasi ka falceliyay isla markaasina sheegay in arrintaasi Masar loogu dalneeyahay amarkaasina laga soo bixiyay Addis Ababa wuxuu yiri waxaan arkayay baraha bulshada iyo baraha internetka arrimaha Soomaaliya ka hadla xildhibaano ka hadlayay aniga xildhibaanadaasi xildhibaano siyaasadda ka dhacay oo dowladnimada iyo wadaninimada ay aada ugu hooseyso ayaan aaminsanahay inay yihiin ayuu yiri Cabdullaahi Goodax Barre oo ah wasiir ahna xildhibaan isagoo ka hadlaya ujeedka ay wasaaradda waxbarashada ka leedahay la wareegitaanka iskuulkaasi ayaa sheegay inay ula wareegtay si ay wasaaradda ugu qabsato shaqooyinkooda gaarka ah maadaama waxbarashada ay maamusho wasaaradda waxbarashada
in go'aan iskuul ku yaalla xamar oo aan dadkeena ugu danaynayno oo aan howlaheena ku qabsanayna ay yiraahdaan dowladda amar ayaa meel laga soo siiyey. Waa uu wuxuu yidhi waa u waddaninimo xumo, waana u dadnimo xumo. Uu yidhi waxay rabaan oo kale ha sameeyaan, laakiin inay tacliinta siyaasadeeyaan waa u dadnimo xumo, ayuu yidhi mar kale wasiir Godax Barre. Qoraal ay qortay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu yiri ayaa waxaa yidhi ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada ee reer Masare ee Soomaaliya in dowladda ay kala wareegtaan maamulka iskuulka 15 May iyada oo la isku raacay in la kala wareejisto ay dhacdo munaasabadaasi 20 April ee sanadan aan ku jirnaama bisha dambe 2020, munaasabad weyn halkaas lagu qabtana lagu kala wareego. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay dugsiga 15 May ay ka dhigi doonto maxadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka ee gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaasina ay noqdaan ilaa heer adduunka oo idil looga faano. Dugsiga 15 May ayaa tan iyo sanadkii 2015 waxaa gacanta ku hayay guddiga waxbarashada ee reer Masar, iyadoo iskuulkani maxadka laga dhigay uu ahaa maxadka waxbarashada dalka Masar oo ah waxbarasho dugsi sare, dugsi iyo dugsi hoose, ayaa layidhi. Ma cadda sababta go'aanka loo qaatay iyo haddii arrintaasi ay ku lug leedahay xiriirka labada dal oo toddobaadyadii dhowaa uu muuqday mid aad u sii xumaanaya, islamarkaasina midi ku taag ee ku taagan tahay maadaama ay wabiga Nil oo labadooda isku haystaan. Soomaaliya ayaa dhowaan ka laabatay qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu taageerayay qadiyadda Masar ee muranka kala dhexeeya Itoobiya salka ku hayo biyo xireenka ay Addis Ababa ka sameysay wabiga Niil, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka noqotay arrintaasi dhexdhexaad. Laakiin markii Jaamacadda Carabta ay fadhisayna ee ku sheegtay Jaamacadda Carabta inay go'aankeeda taageersan tahay. Dhinaca kale, sanatar laamaha amniga u gacan geliyey askari ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah oo geystay dil qof shaqsi Soomaaliyeed ama dhalinyaro ah ee ka geystay magaalada Uusmareeb ayaa intuu soo qabtay gacanta u geliyey askarta amniga magaaladaasi. Sanatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabo adag ka qaaday askari ka tirsan ilaaladiisa oo maanta Uusmareeb ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi, islamarkaasina si bareer u dilay. Sanatar Dhegey ayaa tacsi u diray qoyskii eheladii ka baxay marxuum Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay, islamarkaasina askariga ilaalada u ahaa sanatarka dilay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sanatar Yuusuf Geelle Ugaas uu sheegay in laamaha amniga dowladda uu ku wareejiyey askarigii dilay marxuum Shaafici Xaaji si cadaalad loo mariyo, ayuu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Shaafici Xaaji Diiriye oo ku geeriyooday magaalada Duusamareeb, waxaan kaga tacsiyeynayaa geeridii marxuumka, qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan caddaynayaa in aan hay-adaha amniga ku wareejiyey falka foosha xun ee ciddii u geysatay marxuumka si cadaalad uu wajaho, ayuu yidhi sanatar Dhegey. Tallaabadani uu qaaday sanatar Dhegey ayaa waxaa soo dhaweeyey qeybaha bulshada ee magaalada Duusamareeb iyo ehelada marxuumka la dilay, islamarkaasina waa sanatarkii ugu horreeyay abid oo ilaaladiisa ka mid ahay dad shacab dilay, islamarkaasina isla asiga gacantiisa ku soo qabtay una gacan geliya laamaha ammaanka. Taas ayaa lagu bogaadinayaa cid kasta oo mas-uula, islamarkaasina ragga ilaalinaya haddii ay shacabku wax u geystaan isla asiga uu soo qabto, islamarkaasina uu laamaha amniga u dhiibo. Inta badan waxaa la arkaa xildhibaano iyo mas-uulo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaga askartooda inay wax dilaan kadibna qariyo, islamarkaasina ama waddamo kale u diro. Dhinaca kale, Muuse Biixi iyo Cirre iyo Faysal oo dood yaab leh ka keenay dayn cafintii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyeyaasha xisbiyada kala ah Wadani iyo Wciidi Cabdiraxmaan Cirre iyo injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta si wadajir ah uga hor yimid dayn cafinta ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in laga cafiyey. Biixi, Cirre iyo Faysal ayaa sharaxaad ka bixiyey aragtida Soomaaliland ee ku aadan go'aanka Bankiga Adduunka deynta kaga cafiyey Soomaaliya oo sida ay sheegeen ay lagu caddeeyey doorkii ay Soomaaliland ku lahayd dayn cafinta iyo xuquuqda ay u lahayd in taladeeda wax laga weydiiyo oo u muuqato mid la duudsiyey, ayaa yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu horreyntii sheegay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan oo gaarkiisa u taagan, waxa uuna Bankiga Adduunka u diray fariin uu ku caddaynaya in deymaha Soomaaliya laga dhaafayey aanay ahayn wax u yaalla Soomaaliland, wuxuuna yidhi Bankiga Adduunka waxaanu leenahay labadaasi dowladood ee 1960-kii isuu tagay ee 1991-kiina kala baxay mid walba sideeda iyo gaarkeeda ayaa loola macaamilayaa Soomaaliland, haddii la leeyahay kuma ixtiraafisanin, ayuu yidhi.
kula macaamilinayno waa mid gooni ah. Soomaaliya waxa aad ka dhaafteen, waxa aad ka dhaafteen iyo waxa u qabanaysaanba idinka ayay idin taalaa. Annagu se Soomaaliland baanu nahay, wixii inagala hadlayo annaga, wuxuu yiri annaga nagala anxaajoonayaan oo naloo soo marin maayo cid kale, ayuu yiri, ee annaga si toosa noogu imaada. Wuxuu intaasi si raaciyay madax bannaanida iyo ixtiraafka sheegaysaane, waa kanaa uu yiri ka baxin. Wuxuu yiri waa kan ka baxnay ee ka dagaalannay ee annagu gooni u joogno ee aanu dowladda ka dhisannay, islamarkaasina iminka annaga ay gooni ayaanu nahay oo waddan gooni ayaanu nahay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna carabka ku adkaystay in Soomaaliland ay Soomaaliya kala yihiin laba dal oo mid waliba arrimihiisu u madax bannaan yahay, islamarkaasina haddii si dhab ah loo eego shuruudaha dhabta ah ee deymaha lagu bixiyey, iyaduna Soomaaliland xaq u leedahay. Wuxuuna yiri haddii aad lacagta la siinayo, yuri Soomaaliland maanta nabadgelyo iyo horumar u baxday iyo in la siiyo, yiri ayay ahayd lacagahana wax loogu talagalay, uu yiri inay ku ololeeyaan filla Soomaaliya, islamarkaasina lacagaha deynta kale ay qaadan doonaan filla Soomaaliya waxa ay doonayaan inay mar kale ku loolamaan oo ay ku tartamaan. Marka aan dalka, wuxuu yiri, marka dadka loo dhuubo oo la waalo ma ahan, yiri, lacagtaasi waxaanu leenahay Soomaaliland wixii la siinayo laba dal oo isugu tagay baynu ahaynay. Mid wuxuu dhisan yahay in waxayga saami naloo siiyo, ayay ahayd, ayuu yiri, ama si gooni naloo siiyo wixii anaga aan lahaynay. Sidoo kale Gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro ayaa isaguna dhinaciisa sheegay bankiga adduunka uu ka leexday waddadii saxda ahayd ee dunida ay kula macaamishay Soomaaliland, maadaama ay tahay dal u madax bannaan qaraaradiisa masiiriga ah, ayuu yiri. Sida madaxweynuhu sheegay, waxaanu isku raacsannahay in Soomaaliland yihiin laba dal oo jaar ah oo walaalo ah, banka adduunkana waxaanu leenahay waxaa ku waajib ah inuu ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Soomaaliland, ayuu yiri Gudoomiye Cirre oo halkaasi ka hadlayay. Silkasaba ahaatee, Soomaaliland ayaa gebi ahaanba iska diiday dayn cafintiisa, markaasina sheegtay wax nooga shaqaa ma lahan oo anaga waxaanu nahay dal madax bannaan.